boqolaal muslimiin ayaa salaadii ciid fidriga ku wadukay masaajidka weyn ee ku yaala degaanka salaama city ee duleedka magaalada muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasoo ka kala yimid daafaha degmooyinka gobolka banaadir. Tukashada salaada ciidda kadib ayaa qaarkood oo la hadlay tv-ga galmudug isteed waxa ay sheegeen sida mugale oo ay ugu faraxsan yihiin, waxayna iskugu hambalyeynayaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak iyo kulli caam wa antum bilkhayr. sidoo kale ciyaalkii u soo ciitaga qaarkood ayaa shucuurtooda farxad ee sidaan ku muujiyey. dhammaan muslimiinta waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Awalan magacayga Foos Maxamuud Maxamed, waxaan dhiganahay degmada Warta Nabadda. Kulli caam waantum bilkhayr. maamulka Salaama General Service Maxamuud Cali oo shir jaraad ugu qabta saxaafadda gudaha xarunta Salaama ayaa faahfaahiyey waxqabadka iyo danta iyo ujeedka laga leeyahay xaafadda Daarasalaam iyo waxyaabihii ay sanadkan kusoo kordhiyeen.
runtii waxaan rajaynaynaa insha allahu ciiddii hore iyo ciiddan oo aad u jeedaan farqi madruun u dhexeeyo ciidda dambena haddii ilaahay na gaarsiiyo inaad intaan idin ku wey ugu timaadaan insha allahu mar kale iyo mar kale waxaan leenaa kusoo dhawaada samcayna soomaaliyeed kusoo dhawaada beerta daarsalaam muuse maxamuud jiiso tv ga caalamiga ee galmudug state magaalada muqdisho.